الرحيم waxaan halka maanta ku soo bandhigi doonaa casharkii saddexaad ee embryology-ga. Maanta waxaan ku hadli doonaa female internal genital organs. Waxaan soo baran doonaa maadaama embryology-ga aynu sheegayno inaynu female organs-ka ka qayb qaadanayo marka reproduction-ka ama meesha ilmuhu ku korayo, waxyaalaha suurtagelinaya inuu ilmihii koro, inaynu marka hore isla baranno marka anatomy-ga structures-ka female-ka inaynu baranno. Waxaynu soo qaadan doonaa marka hore ovaries-ka, labada ugxansidee. Labada ugxansidee qaab ahaan markaad eegto waa oval, waa shay wareegsan oo sida beedka oo kale u samaysan, ama almond ah, sida diamond oo kale, ama almond shaped gland ah, kaasoo dherarkiisu labada ovary midkiiba uu 3 centimeter dherarkiisu yahay. Labada ovary waxay kala yaalaan, labada ugxansidee waxay kala yaalaan lies on the lateral wall of the pelvis minor. Waxay kala yaalaan labada dhinac ee miskaha pelvis-ka ayay u dhow yihiin pelvic minor-ka before the first pregnancy occur. Inta ayna gabadhaasi ayna noqon uurkii koowaad ayna qaadin, macnaha intay gabadha tahay halkaasay yaalaan, hadhow halkaa hoos bay uga soo dhacayaan. Marka maxaynu garanay marka labada ovary inay halkaa yaalaan? Surface-ka of the mature ovaries-ka, labada ovary, labada ugxansidee oogadooda sare is irregular, waxay u samaysan tahay qaab turxaan oo kale ah oo tuuro tuuro inay leeyahay aad moodo. Sabab baa keenta, marka sababta keenta halkan ku arki doonaa in ka majuurka ah, macnaha ka ah in majuurka ah ee gabadha yari marka ayna weli qaangaarin waa smooth, uu siman yahay, laakiin ka majuurka ah waxaa lagu arkaa irregular surface buu yeeshaa, oogo tuuro tuuro ah oo gacanta haddii la saaro aad moodo inuu kala sarsareeya lagu arkaa. Sabab maxaa keenay? Due to cow, waxaa keena presence of immature follicles. Halkaa waxaa yaala immature follicles, follicles-kii egga soo saarayay oo aanan qaangaarin baa yaala. Kow, waxaa kaloo yaala corporal lutea, wax la yidhaah corporal lutea waxa weeyaan corpus luteum. Marka eggu qaraxdo ee ay ovariga kasoo baxdo qaybta hadha, corpus luteum baa la yidhahdaa qaybtaasi, corporal luteaha ayaa halkaa taala. Iyo weliba waxaa kaloo laga helaa scars of all corpora lutea, iyo waxaa la helaa kii ka horreeyay ka ee samaysmay oo markii eggii ka soo baxday ay kadibna noqday corpus albicanis wax la yidhaah, oo dhintay oo yellow noqday, kaasina hadhaagiisiiba siiya. Marka meeshii maxay noqonaysaa? Meel tuuro tuuro ah, surface-ka mature ovary-ga, labada ugxansidayaal ee kala yaala labada cirif ee pelvic minor-ka ah ee haweenaydu ay leedahay. Histologically markaynu u daadegno ovary-ga, waynu garanay dherarkiisu inuu 3 centimeter yahay, 3 centimeter oo midkiiba dherarkiisu noqonayo. Histologigiisa markaynu eegno, labada ovary horta waxaa ku wareegsan xuub baa ku wareegsan la yidhaahdo fibrous tunica albuginea, xuubkaasa ku wareegsan. Horta maxaa ku wareegsan? A membrane called tunica albuginea, xuubkaasa ku wareegsan. Xuubkaasi insintane, xuubkaana waxaa kusii dahaadhan isagana a layer of cuboidal epithelium baa kusii dahaadhan, waxaa ku dahaaran layer epithelium ah oo cuboidal ah, oo macnaha saliska layerka epitheliumkii uu yahay cube shaped, spherical shaped oo nucleostoduna centerka taalo. Colic, xuubka kusii dahaaranna maxaa la dhaa? The germinal epithelium of the mesotherium. Okay, maxaynu halkaa isla garanay? The ovaries midkiiba has two layers, laba xuub buu leeyahay. Labada xuub kasii sarreeya ee dusha soo xiga waxaa la yidhaahdaa the germinal epithelium of the mesotherium, waa xuub ka samaysan epithelial tissue-giisu yahay cuboidal epithelium. Waxaa xuubka kasii hooseeya ee ovariga gidaaradiisa walls-kiisa dhabta ah ku dhegan tunica albuginea. There are two layers baa yaala laba xuub. Halkaa maxaynu garanay? Inuu ovariyadu leeyihiin ugxansidayaashu laba xuub, xuub la yidhaah tunica albuginea oo internal xiga, iyo mid la yidhaahdo mesovarium oo external xiga. Okay, ovariga markaad xuubab ka soo dhaafto ee ovariga u timaado, ovarigu haas isaguna labo ayuu u qaybsamaa, has an outer cortex, qayb dusha sare ah ayuu leeyahay, iyo qayb dhexe oo la yidhaah inner medullary. Okay, qaybta ovariga has an outer cortex kale which houses, qaybta outer cortex-ka ee sidii iminka tusaale waxaad maskaxdaada ku sawirataa adrenal gland-ki oo kale, qanjirkan kelida dul yaalla, qanjirka kelida dul yaalla laba layer buu qaybsamaa oo isku dhegan. Qaybta sare waxaa la yidhaahdaa adrenal cortex,
qaybta dhexana waxa la dhahaa adrenal medulla. Sidaasoo kale ayuu laba u sii qaybsamaa ovary. Outer cortex qaybtaasoo house garaysa oo qaybta yaalla forming gametes. Eggi haweeneydu markay qaangaadho noqonaya kolba eg xabadin la soo saaro 400 ilaa 500 eg waa meesha ay yaalaan. Xagee yaalaan? Outer cortex of the ovaries. Iyo qaybta dhexe oo la yidhaahdo inner medullary region. Qaybtaasoo ay yimaadaan xididadii dhiigga iyo dareen wadayaasha. Containing large pilar vessels and nerves ay yaalaan. Embedded in the highly vascular connective tissue of the ovarian cortex. Qaybtaasoo ku wada dhex jirta gudaha ugu jirta oo vascular connective ah. Marka vascular connective tissue lagu yiraahdo waxay leedahay macnaha xididada dhiig ayaa yimaada have ovarian follicles. Haaf maxayna qaybtaas cortex marka ay leedahay dusha sare ovarian follicles beran. Oo inaga xagga hore ku soo sheegno qaybta cortex-ka cortex-ka waxa yaala gametes-ka. Gametes-ka kuwii sameeyay what are the forming gametes maxay ahaayeen kuwa sameeyay waa ovarian follicles. Marka slide-ka maxaynu fahmay histologically ovary inuu laba xubin leeyahay mid gudaha ah oo la yiraahdo tunica albuginea iyo mid dibadda ah oo la yiraahdo germinal epithelium of the mesothelium. Marka labada xub ka timaado laba qaybo buu qaybsamaa two portions buu qaybsamaa marka ovary halkii ovary ba dusha sare qaybta xigta waxa la yiraahdo outer cortex. Qaybtaas waa qaybta forming gametes ku yaalla sida ovarian follicles ku yaalla meesha eggu ay ku soo mature gareeyo ay ka soo bilaabanto oo lagu store gareeyo wiilyan 400 ilaa 500 eg baana yaala marka gabadhu qaangaadho ee reproductive age ka ay ku jirto. Qaybta gudaha waa inner medullary. Qaybta waxa yimaada pilar vessels xididdada dhiigga waxa yimaada arteriyada waxa yimaada oo veins dhiigga ka sii qaadaya wasakhda iyo nerves ka dareemayaasha siinaya. Marka qaybtaasi waxay ku dhex jirtaa qaybtii sare oo ahayd ovarian follicle. Kama isla garanay ovarian follicle kana soo qaada ovarian follicle ku xaqii yaalla nimka haddaad imi isweydiiso ilaa waxa isku dayna marka hore anatomy inaynu barano waxay yaalaan oo qaybta outer cortex-ka ee ovary hadaba each follicle kuwa maxay waa the mature side of the egg waa meeshii egg ku qaangaadhisa. Each follicle consists of waxay ka samaysan yihiin immature egg lagu magacaabo oocyte encased kuwaasoo ku xiran in one or more layer of different cells ku sii follicles kani hadaba at different stages of maturation bay maran. Markay qaangaarayaan egga haweeneydu waxay martaa different stages of maturation taasoo aynu ku kala garan doono distinguished by their structure aynu ku kala garan doono qaabka ay mar walba eggaas markay qaangaarayso marayso. Marka ovarian follicles-ku afar heer bay mari doonaan: kow primordial follicle, labo primary follicle, saddex secondary follicle, afar mature follicle. Maxaynu nidhi there are four stages of ovarian follicle. There are four stages of oocyte maturation. Okay. Stage koowaad, primordial follicle. Waynu arki doonaa ovary-ga halka primordial follicle-ku ka yaalaane. Primordial follicle-ku half waxay leeyihiin one layer. Hal layer oo squamous ah. Squamous weynaga histology ku dhigano muxuu yahay flat like cell. Waxay leeyihiin one layer flat. Hal layer oo sal oo fidsan like follicle cell oo sidii follicle cell kaasoo ku wareegsan oocyte. Marka kala arko waxa loo oranayaa it's a primordial follicle balloonia is the first maturation of the follicle. Wa halkii ugu horeeyay ee maturation ka follicle ku bilaabmay. Markuu halka wuxuu soo dhaafi doonaa oo iman doonaa hadal stage ku xiga oo la yiraahdo primary follicle. Wili oocyte kiban daba soconaa sida ay ku mature garowdo. Primary follicle kuma ka samaysan xilligan 2 or more layers. Marka hore layers maxayn squamous flat like behind imiku waa cuboidal waa sidii spherical oo kale oo nucleustoodu bartanka u taalo or columnar ama waa sidii column shaped oo kale inay dhaadheer yihiin oo nucleustu base-ka ku soo dhowdahay. Type xilligan maxay ka samaysan yihiin granulosa cells bay enclosing kuwaas oo ku xidhan oocyte. Macnaha granulosa cells yar oo ama cuboidal shape ama columnar shape ayaa ku wareegsan oocyte. Markii hore oocyte maxaa ku wareegsanaa squamous cells ba ku wareegsanaa. Okay, primordial follicle wa first side of maturation ka heerka uu soo maraya structure kiisu oo structure keenu ku garanaa soo eegay squamous like cells that's shown the oocyte. Primary follicle ekii hore primordial buu ahaa kani waa primary follicle. Primary follicle ku have in two or more layers
of cuboidal or columnar type granulosa cells ku wareegsan oocyte. Allaba markaysa imika maxay isbedelay shaybkii cells-ka isbedelaya ee ku wareegsanaa. Markii hore squamous bay ahayd, imika granulosa cells weeyaan look like cuboidal in shape or columnar in shape. That's wrong, the oocyte. Saddex, secondary follicle bay noqon doonaan. Secondary follicle markaan leenahay isla granulosihii half-filled wuxuu yeelan doonaa fluid-filled spaces. Space ba granulosa celliski marka cells of the granulosa ayaa dhinac isku ururin doona space ba ka banaanaan doona appearing between the granulosa cells halka waxa loo oran doonaa secondary follicle bay maray right xilligan maxaa dhex galay granulosa celliski granulosa celliski maxaa dhex galay fluid filled cells granulosa cells how does it look like same again waxay egyihiin xilligan either columnar or cuboidal cells weeyaan that's around the oocyte marka columnar celliski or cuboidal celliski of the granulosa cellisku has waxay yeelanayaan fluid filled spaces biyahaas markay dhex galaan waxay kala durkinayaan marka granulosa celliski halkaana maxaa ka iman doona cavity kadib stage-ki afraad bay ugu gudbidoonaan oo la yidhaah mature follicle fluid filled spaceski merge coalescence cirif bay isugu ururayaan to form si ay u sameeyaan fluid filled cavity daloolkii ama spacekii ay sameeyeen maxaa la odhan doonaa marka dalool maaha spacekii ay sameeyeen maxaa la odhan doonaa antrum baa la odhan doonaa waka antrum baa la odhan doonaa when it's called fascicular or graafian follicle halkii granulosa celliskana magiciiba isbedeli doono maxay iman doonaan fascicular follicle or graafian follicle xilligaa waa mature the follicle marka bulges waxay u soo cadaadismi doonaan oo dhinac tuur ugu soo samayn doonaan from the surface of ovary maxay rabaan inay qarxaan dayo eggi ay saar ku soo baxdo halkaa maxaynu isla garanay ovarian follicle maturation kugu oocyte-ku inay afar stage marto marka hore primordial follicle oo ah one layer of squamous like follicle oo ku wareegsan oocyte-ki ilaa waxaan maturation-ka maraya waa maxay waa oocyte-ki oo marka hore maxay ahayd immature egg immature egg maxaa la yidhahaa inuu oocyte Okay. Primordial follicle, primary follicle, secondary follicle, then mature follicle. Hawshan xaqiiqad ka dhacaysaa waxay ka dhacaysaa ovary follicle ku qaybtay ovary ga ayay ka dhacaysaa qaybta waxay ka dhacaysaa outer cortex-ka. Ee kama dhacayso inner medullary. Inner medullary maxaa yaala bladder fascicle iyo nerve-ski. Okay. Each month hadaba bil kasta oo timaada in an adult woman gabadhan markay qaan gaadho one of the ripening follicle eggaasi markaa bislaatay ejects waa tii ilaa bulging sameynaysay waxaa laga soo tuuri doonaa it is oocyte oocyte kooga from the ovary baa laga soo tuuri doonaa processkaana maxaa la dhaa ovulation after hadaba marka ovulation ku dhaco the ruptured follicle eggii qaraxday follicle-kii qaraxay is transforming intii hadhay eggii soo baxday oocyte-kii soo baxay mooyaane dibadda soo baxday secondary oocyte-ka noqotay mooyaane intii hadhay maxaa la odhan doonaa structure bay samayn doontaa loo yaqaano corpus luteum oo weli halkee bay dhex yaalaan outer cortex-kii ovary-ga dhex yaalaan which eventually kuwaasoo aakhiritaanka haddii fertilization dhici waayo degenerates iska dhiman doonayo intaasaa bil walba dhacda most of these structures-ka can be seen waxaynu ku arki doonaa within the same ovary hal ovary bay ka dhacdaa oo labada ovary howl ka wada socoto markaaba ma aha In older women, gabadha markay weynaato, the surface of the ovaries kuna are scarred, waxay noqon doonaan wax nabarra leh oo tuura leh, bitin deggan dhinac soo kacsan tahay oo innagii markii aan casharka bilaabaynay ku sheegnay surface of the ovary-gu inuu egyahay irregular. Marka maxaa imanaya immature follicle-kii meesha yaalla, corpora lutea ama corpus luteum-kii samaysmay ama kii oolka ahaa ee meesha sii yaalla. marka muxuu yidhi waxaa dhici doonaa inay old womankaasi ay scary noqdaan revealing taasoo ku tusaya that mari oocytes ex badani have been released in la sii daayo that's overigan ka sheekeynaynay waa kan overigu laba layer baa ku wareegsan wayna geynani labada layer ee ku wareegsan gudaha waxaa la yidhahaa waynagaan idhi tunica albuginia waa ka hadalkaysa tunica albuginia layerka dusha sare yaalana waxaa la yidhahdaa epithelium of the mesovarian waka meso variant baa la yidhaa ambular fascicle-ki xididadina kuwaa soo galay marka two layers are surrounding the ovary labada layer maxaa la kala yidhaha ka sare ee dusha sare ad arkaysa cascasaanka dhibicdhibicda maxaa loo yaqaanaa mesovarian baa loo yaqaanaa ka ku-xiga ee ovariga ku dheganna maxaa loo yaqaanaa tunica albuginia and the ovary is divided into two
qayb outerka ah adiga arkaya waxaa la yiraahdaa co-outer cortex, qaybta dhexana waxaa la yiraahdaa medullary. Medullary-ga adiga arkaya xididdada dhiigga ayaa dhexyaalla wada arkaysa. Qaybta cortex-ka u fiirso primordial follicles-ka sheegayni wa kuwa primordial follicles-ku maxay yihiin? Primordial follicles is called when the follicles cells-ku are look like squamous in flat. So when they get squamous bewegin, that's round is the oocyte. Oo oocyte-ka ku wareegsan ka maxaa loo yaqaan primordial follicle. Primordial follicle-ki hadhow markay mature grooban, they become into primary follicle. Waa adiga arkay primary follicle-ki imika shape-ka ay u ekaan doonaan waa sidee cells-ka oocyte-ka ku wareegsan. It looks like inay ekaadaan cuboidal or inay ekaadaan columnar. Kadib oocyte-ki uu qaangaaraya muxuu noqonayaa granulosa cells. Waa adiga arkay granulosa cells-ki maxaa dhexgali doona fluid. Waa adiga arkay maxaa ka samaysan doona fluid filled capacity and cavity. Cavity-yada maxaa la yiraahdaa inuu antrum. Waa adiga arkay isagoo antrum loo odhanayo waa kan xaggan hoose xididdada hoosteeda ku yaalla isagoo u weynaaday. Oocyte-kiina waa kaad arkayso oocyte-ki maxaa ku wareegsan bay inuu xilligan gravian follicle ama fascicular follicles-na waa la yiraahdaa ama gravian follicle markay qaangaaraan. Kadib maxaa dhici doona bulging bay soo sameynayaan waa kaad arkayso ovary-gii inay dhinac soo cadaadiyeen. Kadib ovary baa dhici doona, waxaa dhici doona ovulation. Ovulation-ki markuu dhaco maxaad aragtay eggii oo soo baxday. Eggii markay soo baxdo intii hadhay maxay noqotay? Corpus luteum. Waka corpus luteum bay noqotay aakhirka. Haddii corpus luteum-kani ay samaysmi weydo oo fertilization dhici waayo, corpus luteum becomes muxuu noqon doonaa? Corpus albicans. Waa adiga arkaya inuu noqday wax dhintay oo degenerative ah. This is the structure of the ovary. Ovary-ga maanta si fiican baynu u garanaynaa. Way uteruska makaanki aynu eegno ama ilma galeenki meeshii ilmuhu uu ku korayay makaankii ama ilma galeenki. Uterusku waa hollow. Hollow waa meel daloosha oo gunta ka daloosha. Thick walled, gidaar adag baa ku wareegsan. Pear in shape, sidii pearka oo kale u samaysan, xabad firi yaro pear ah baasha digirta yar u samaysan. Muscular organ oo organ muruqya ka samaysan weeyaan uterusku. Location-kiisa between wuxuu u dhexeeya uterusku haweenka bladder-ka kaadihaysta iyo rectum-ka iyo malawadka dhexdooda ayuu yaalla. In the premenopausal woman, gabadhu marka aynan menopause-ka gelinaynin qaangaadh ayna noqon dhalmadays ayna noqon, who has never been pregnant, waa gabadha hadda aanan weligeedba uur qaadin laakiin aanan gelin xilligii menopause-ka. Uterus-keega size-ka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay sidii inverted beer oo kale inuu samaysan yahay. Dherer ahaan wuxuu noqdaa uteruskaasi in lagu qiyaaso 7-8 centimeter long. Dherer inuu 7-8 centimeter inuu noqdo xagga weerka ballacana inuu uterusku yahay 5-7 centimeter long. Xagga thicknesska ama qaradana inuu noqdo 3 centimeter thick inuu noqdo. Kaas waa maxay? Waa uteruska dherarkiisii, dhumucdiisii iyo balladiisii. It's larger, wuu ka sii weynaadaa in women, haweeneyda who have borne children, haweeneyda ubadka dhashaana way ka sii weynaanayaa marka la eego sayskiisa, because of de ilmuhu markuu galo wuu korayaa, uteruska wuu kala baxayaa. Projects wuxuuna korbu u soo qaadmayaa subero anterior li korka sare oo xagga hore ah ayuu iman doonaa over the bladder. Marka haweenka markay wax dhasho uteruskeedu kor ku yimaadaa, halka haweeneyda markayna waxba dhalin uteruskeedu uu dhex yaallo ama makaankeedu uu dhexeeyo kaadihaysta iyo rectum-ka dhexdeeda, laakiin markay wax dhasho kor buu usoo kacaya sababtoo ah dee uu kala baxayaa uu faaxayaa. Okay, uteruska markaad sawirkiisa eegto, waan arki doonaa sawirkiisa oo sharaxayna marka hore sii horeysiin doonaay, 4-3 nooc ayuu u qaybsamaa. Qaybta sare ee had iyo jeer ilmuhu ku samaysmo fundus baa la yidhaahdaa, waa qaybta superior part of the body, waa qaybta sare ee uteruska. Qaybta dhexe ee extended-ka ah middle part-ka body baa la yidhaahdaa. Qaybta hoose ee sida cylinder-ka u samaysanna cervix baa la yidhaahdaa. Cervix-ku haddaba waa qaybta neck-ga ah, waa qoorta narrow neck or outlet weyaan, waa qaybta dibad baxa ee which projects kusoo taagan into the vagina, ee vagina hoos kusoo taagan inferior. Constriction between, waana constriction between-ka u dhexeeya the cervix and the body is called, waxaa lagu magacaabaa internal os. Marka cervix-ku has two os, laba openings buu leeyahay, laba dalool. Cervix-ku dhinac wuxuu kaga furan yahay uterus-ka, dhinaca body-ga ee of the uterus buu ku furan yahay, dhinacna wuxuu ku furan yahay vagina-ha oo waxaa la odhanayaa external os, dhinaca gudahana waxaa la odhanayaa internal os. Daboolka oska ilaahay wuxuu ugu talagalay ilmuhu marka uurka hooyadu ay leedahay inuu halkiisa ku jiro oo uunan dhaqdhaqaaqin
oo una ka soo dhicin oo ilmuhu halkaa iska joogo haweeneydiina ay markaa uurkii sidaa ku socdo markaa ooskaasi marka uu dhalmadu soo dhowaato albaabka blag baa xidhaya xamag wax u eeg oo kale myukaskaasoo intuu adkaado thickness noqdo oo blag noqonaya ayaa isku haya hadhow blaggaasaa ka go-aya black rapture baa dhacaya markuu black rapture kaa dhaco gashaf balaarki dhiiggiiba halkaa ka imanaya kadibi yutraski albaabkii ayar ayar buu furmaya ilaa uu furmo uu 10 centimeter wide gaaro kadibna ilmihii uu kasoo dhalan karo uu kasoo bixi karo marka ooskaasi waa waxa uu ugu talagalay ilaahay inuu hayo ilmihii inuu goobtiisa yutraska uunan soo dhaafin sidaynu arki doono waa kan yutraski yutraski qaybtaa sare fundus baa laydhaa waa qaybta fallopian tube uu ku dhegan yahay adigaarkay labada fallopian tube ay ku dhegan yihin qaybtan dhexe body baa loo yaqaanaa cervixkan ka hadlayno waa qaybta naga ah ee aad muddo inay ku dhex jirto faajira ay kusoo dhaadhacayso albaabka qaybtaa sare internal os baa laydhaa qaybtan hoosena external os baa laydhaa ee cervixka ku furan okay saddex layer buu ka samaysan wanaagin waa muscular organ uterusku layerka ugu hooseeya ee ilmuhu ilaahay ku abuuro ama haddii ilmahaasi abuurmi waayo caadada noqoto ee dhiigga noqota waxaa la yidhaha endometrium qaybta ku xigtae moor muruqo moor muscularka ah waxaa loo yaqaanaa myometrium qaybta dusha sarena maxaa la yidhaha perimetrium these are the walls of the uterus ama the layers of the uterus waa digaarka uteruski uteruski maxaa ku dhegan fallopian tubeki waa kaad arkayso overiyadii waa kuwa yaala minor bulfiska dhinacyada ka yaala leftiga iyo rightka waa digaarkii marka sheetka ayaa ku dhegan oo isku haya uteruskii overigii iyo fallopian tubekiiba taas maxaa la yidhaha kaana broad ligaments baa la yidhaahdaa oo maxaa u qaybsamaan mesosalpinagus mesovarian iyo mesometrium macnaha waa sheet waa xuub ilaahay ugu talagalay inay uteruska fallopian tubeka iyo overigaba ay isku hayaan okay vaginal portion of the cervix qaybta soo eegaysa cervixka vaginaha protrudes waxay kusoo taagan tahay soo dhex gashaa into the vagina de way inagan arkayna inay kusoo degayso oo ay soo dhex galayso vagina inay ku dhex jirto aad moodo into the vagina surrounded by iyada oo markaa samaynaysa markaa cirifyo dhinac anteriora dhinac posteriora xagga dambe iyo laba lateral vaginal phonics oo aad oran doonto waxa la odhanayaa vaginal phonics waa kawaa dhinacyada wadigaarka iyo phonicskaasi ku qoran yihiin vaginal phonics waa waxaad moodaa sidii weel wax ku dhex jira muxuu ahaa shay seerkala inuu soo dhex galayo kale ku dhex jiro afka la galay ayaad moodaa cervixku inuu afka la soo galayo vagina okay the mucosa mucosaha layerka hoose ee cervical canalku contains wuxuu leeyahay qanjidho ilaahay ugu talagalay oo la yidhaha cervical glands qanjidadaas waxay sii daayaan dheecaanka loo yaqaano mucus mucuskaas maxay qabtaan that feels waxay buuxiyaan the cervical canal okay cervical canalkanay buuxinayaan waxayna dahaadhayaan external oski si albaabkan ayna waxba uga soo galin maxay diidayaan the mucus balqankaasi ilaahay ugu talagalay ma dheecaankaasi wuxuu xidhayaa albaabkii ku furnaa faajina ee dibadda mucus block buu noqonaya marka block muxuu xidhayaa inay bacteria faajinaha taalay inay uteruski soo gasho oo ay ka timaado from the vagina kadibna soo gasho uterus ayuu ilaahay ugu talagalay inuu ka difaaco qodobka labaad ee mucuskaasi qabtaa waa maxay cervical mucuskaasi also blocks wuxuu xidhaa the entry of the sperm sperm-tu mar walba inay uteruski iska tagto xilligii loo baahan yahay ee ilaahay ugu talagalay ee mid cycle-ka maalinta 14aad ee fertilization ku dhacaya mooyaane maalin kale isbamta raggu ma gasho uteruska when it becomes markaa less viscous oo say ku galaysaa qoyaankaasi wuxuu noqon doonaa shay aanan aad thick u ahayn oo thin ah oo aad u dhuuban oo isjiidashadiisu ama viscosityisuna aad u yaryahay markaa maxay ogolaanaysaa isbamti inay dhex marto oo ay dhaafto meeshii halkaa maxaynu aragnay markaa cervixku inuu leeyahay markaa qanjidho ku yaala oo la yidhaha cervical glands those cervical glands inay soo daayaan markaa mucus dheecaanka dheecaankaasna ay awoodda ilaahay u siiyey tahay inay albaabka xidho albaabka blagga ay samayso blaggaasi uu noqdo markaa wax joojiya infectionkii uteruska yaalay inuu gabadha infectionkii faajinaha yaalay inuu gabadha uteruskeeda galo ama isbamtii mar walba haweeneydii xaaska ahayd inay mar walba gaadho uteruski oo ay xilliga loogu talagalay ee mid cycle-ka ee maalinta 14aad aan ahayn mooyaane xilli kale inayna halkaa gelin okay uterine wall-ka sidaynu soo aragnay saddex layer buu ahaa perimetrium waa outermost serious layer-ka uu ka samaysan yahay visceral peritoneum
marka peritoneum perimetrium waa maxay waa outer layer of the uterine wall myometrium waa bulkiga bulky waa very huge very mass waa shay aad u adag oo bulky ah middle layer weeyaan composite muxuu ka samaysan yahay interlacing bundles miiqa isku goynaya oo saa isku jarjaraya oo dhexda oo midba midka kale u dhex maraya oo smooth muscles ah oo ilaahay ugu talagalay marka contraction inay keenaan xilliga gabadhu ay dhalayso si ilmaha uu uga soo baxo uteruska iyo qaybta endometriumka ugu hooseysa oo ka samaysan simple columnar shaped cells epithelium ah kuwaasoo markaa thick lamina propria ku hoos jira bay highly qaybtanina waa highly vascular cellular connective tissue weyaan oo weliba waxay ka samaysan tahay connective tissue cellular weliba vascular ah oo dhiig badani ay yimaadaan waan arki doonaa oo xilliga menstruationku markuu dhacayo waa meesha noqota dhiigga endometriumkana waxaynu arki doonaa hadhow markaynu qaybta physiologica eegayno pregnancy uu dhacayo waxaynu arki doonaa inuu two layers inuu leeyahay two layerskaas inay yihiin basal layer iyo functional zone iyo basal zone functional zoneku inuu had iyo jeer noqdo qaybta daadata ee caadada noqota basal zonekuna ay noqoto qaybtan hadhaysa ee mar walba soo regenerate garaynaysa soo abaqaalinaysa soo bixinaysa qaybtii daadatay okay if fertilization occurs okay haddii fertilization ku dhaco the young embryo ilmaha yaree samaysmay fertilizer eggi ka yimi waa meesha uu implant garayn doono ee uu dhexgali doono into the endometrium and resides halkaa wuxuu ooli doonaa for the rest of the development ilaa da ilmuhu sagaalkii bilood ilaahay u dhammaystiro endometriumku waa kan laba layer buleyho strata two chief strata strata functionalis ama functional layer ama functional zone iyo strata basalis ama basal zone ka daataa waa strata functionaliskan undergoes waa kaad arkayso wuxuu maraa mar walba cyclic changes buu maraa oo marba walba isbedelaa mar wuu koraa mar wuu soo weynaanayaa mar wuu daadanayaa mar haddana soo baqaalmaya in respond to isagoo mar walba ay jawaabtiisu ku xidhan tahay balaar level of the ovarian hormoneska oo hormoonada marba soo gaadhayay ku xidhan tahay and is shed waka wuuna daataa during menstruation steady latinkii cishaba mar buu daataa kee daataa stratum functionaliska ama functionalism stratum basaluhu waa thinnest dhiibar layer waa qaybta ugu dhuuban ee gudaha u xigta myometriumka which forms mar walba iyadu maxay samaynaysaa a new functionalis layer kaas markuu daato oo after menstruationka ku daato isagaa soo celiyo isagu waa unresponsive to ovarian hormoneska waxba kama bedelaan laakiin kan maxay ku samaynayaan cyclical changes baa ku dhacay marka maxaynu garanay endometriumka inuu laba layer leeyahay balaar sablayga yimaada markaynu eegno markaa uteruska waxaynu arki doonaa arterial sablay inuu leeyahay arterial sablayga waxaa ugu muhiimsan uterine artery xududka uterine arteriga iyo ovarian arteriga venous drainageka ka dhiigga ka qaadana waxaa la dhahaa uterine vein oo xididka uterine veinka dhiigga isaga kasii qaada uterine arterisku halkan haddaba ilaa shan stabay soo maraan kow labada xidid ee la yidhaahdo internal iliac artery ee bowdada sidaa uga soo dhaadhaca ee ilaa lugaha ku dhaadhaco ee siiya markaa lugaha iyo intaa hoosoo dhan dhiigga ayuu horta branch uterine artery ku kasoo qaataa waa laan kasoo farcantay internal iliac arteriga laantaasi breaks up into safral arcuate artery laanta uterine arterygu waxay usii kala googi doontaa laama usii kala noqon doontaa la yidhaahdo arcuate arteriga markay myometriumkii soo gasho layerkii koowaad markay soo gasho layerkii labaad im sorry ka koowaad muxuu ahaa berimetrium berimetriumka ayaa soo gaadhaya uterine arteriga uterine arterigu markuu berimetriumkii soo gaadho oo uterine arterigu waxa kuu kasoo kacay waa laan ka timiday internal iliac arteriga marka muxuu sii kala jabi doonaa arcuate arteries arcuate arterigaas xaggee iminka yaallaan layerkii labaad ee uteruska ee la yidhaahdo myometriumka kadib arcuate arterigii iyaguna laamay sii samayn doonaan laamaha waxaa la yidhaha radial artery branches baa la yidhaha radial arterigaas xaggee usii gudbi doonaan layerkii hoose ee endometriumka iminka endometriumka maxaa soo gaadhay laantii radial arterigii baa soo gaadhay laanta radial arterigu iyadna maxay sii samayn doontaa laamo badan oo la yidhaahdo straight arteries straight arteriskaasi labadii layer uu sii qaybsanaa endometriumku qaybta hore straight arteries ba iman doonta qaybtaasi maxay ahayd stratum basaliski qaybtii aynu nidhi waa the thinner dhiibasti layer weeyaan waa inaga nidhi qaybta hore radial arterigu muxuu siin doonaa laamo la yidhaahdo straight arteries straight arterigaasi xaggee imanayaan stratum basaliska
then stratum basalis kaasi straight artery-ga laamaha ka soo kici doona aad u dhuuban iyagana marba laanta marka ay si farcantaba way sii yaraanaysaa waxay noqon doontaa spiral arteries ama spiral arteriolisna waa la yidhaahdaa mararka qaar maadaama ay yaryar yihiin oo artery waxa lagu sheegaa xididku markuu weyn yahay arteriolisna waxa la yidhaa marka xididku aad u yaraado ee uu capillary sii noqon doono spiral arteriolis kaasi tuda xalkeeda gali doonaan layerkii ugu hooseeyey endometriumka ee loo yaqaano stratum functionalis arteriyadani waxay mararka qaar la daataan caadada oo caadadan daadanaysa waa maxay waa destructionkii ku dhacay xididadii spiral arteriolis-kii stratum functionalism-kii waxaasoo dhan ba caadadii noqon doona spiral arteriis-kaasi undergo waka maxaa ku dhaca repeat degeneration mar way daataan and regeneration marna dib bay u soo qaalmaan marka uterine artery-gii laamihiisii waa adiga arkaya ilaa uu ku dhammaado xidid la yidhaahdo spiral arteries ama arteriolis haddaynu sawirka eegno waka iliac uterine artery-gii waka uterine artery-gan xagu yimiday myometrium-kii isagu yaa branch u ahaa wuxuu branch u ahaa iliac artery-gii xaggaa maraya bowdada markuu kaasi noqdo uterine artery-ga laan baa ka kacaysa adiga arkaya arcuate artery baa ladhaa laantaas xaggii tegaysaa myometrium-kii myometrium-kii markii soo gaadho laamay bixinaysaa laamahay bixisa maxaa la dhaa radial artery waa adiga arkaya radial artery radial artery-gii laamay sii bixin doonaan laamahay sii bixiyaan maxaa la dhaa straight arteries straight artery-gii way sii yar yaraanayaan laamay sii bixinayaan maxaa la odhan doonaa spiral arteriolis ilaa ay soo gaadhaan qaybtii ugu hooseysay ee endometrium-kii halkani waa maxay waa uterine gland-kii waa qanjirkii uterus-ka u lahaa ee uterine gland-ka ee soo saaraya isaguna muxuu soo daayaa mucus-ka ayuu soo daynaya uterine tube halkaa maxaynu kaga baxnay qaybtii uterus-ki imigana maxaynu gali doonaa uterine tube uterine tube magac badan buu leeyahay uterine tube waa laydhaa follicular tubes-na waa laydhaahdaa maxaa fallopian tube baan ka wadaa waa laydhaahdaa uterine tube waa laydhaa labo maxay kala laydhaa magac ka saddexaad oviduct-na waad maqli doontaa mararka qaar oviduct-na in laydhaa waa gacanka dheer ee ovariga egga ka soo qaadaya ee eggii haddii uu soo qaaday oo sperm-tii la kulanto fertilization markuu dhaco soo kaxaynaya ilaa uterus-kii kale waa gacankaasa laydhaa uterine tube uterine tube-kaasi dhumuca dheeran ahaan wuxuu leegyahay 10 ilaa 12 centimeter wuxuu ka soo fidaa medially markaad xagga medialka eegto wuxuu ka yimaadaa from the ovaries labada ovary buu ka yimaadaa ilaa uu yimaado uteruski oo uteruska qaybta ismaska la yidhaa uu kasoo gali doono carry oocyte oo muxuu qabtaa shaqada uterine tube-ku ama fallopian tubes-ka ay qabtaan waa maxay oocyte-kii waka eggii ovulation-ka lagu sameeyey ayuu muxuu ka soo qaadaa from the ovaries labadii ugxaanside iyo sperm-tiiba xagguu ka keenaa uteruski to xagguu isugu keenaa site-kii fertilization ka dhacaya oo loo yaqaano ambula openis uteruskani wuxuu ku furan yahay it is proximal and dhinaciisa proximalkee sare to horn of the uterus cidhifyada horn cidhifyada makaanka ayuu ku furan yahay and distal qaybta dambena waxay ku furan tahay n ay ku dhammaataa beritonial cavity-ga beritonial cavity-ga uur jiifta oo ah halka overiyadu ay yaallaan uterine tubes-ku muxuu u qaybsamaa kow wuxuu qaybsamaa qayb la yidhaa infundibulum oo gacanka hoose ee qaybta funnel shape-ka sida u samaysan markaa funnel-ka ama bahashan shaandhada wax lagu miiro kale u eg fibria ayuu leeyahay infundibulum-ku wuxuu leeyahay faro faraha uu leeyahay ee dul xaadiya mar walba ofariga waxaa la yidhaaha fibria oo fibriyaha ilaahay wuxuu ugu talagalay inay eggii soo qabtaan iyagoo ku xaadhaya mar walba ofarigii oo eegaya inay eggii soo baxday finger-like process weeyaan which spread kuwaasoo ku fidsan over the ovary waka fibria marka infundibulum-ka faraa kasii kaca faraha maxaa la yidhaaha fibria qaybta infundibulum-ka ka sarraysa ee ambulaha loo yaqaano waa meesha middle piece-ka ah waa meesha uu ka dhaco fertilization waka side of fertilization waana qaybta ugu ballaada qaybta ismaska waa qaybta ku dhegan uteruska ee uterine tube-ku uu kaga dhegaya uteruska waa narrow waa qaybta ugu dhuuban which interest ee dhex gasha uteruska waka haddaynu eegno markaa ismaskii waka waa qaybta uu uteruska kasoo galayo waa adiga arkaya ambulihii fibriyaha waxaa la yidhahba in qaybta soo laalaada gamcahana maxaa loo yaqaanaa inta soo laalaada maxaa la yidhaha infundibulum gamcahana maxaa la yidhaha fibria fibriyaha gamcahani ilaahay wuxuu ugu talagalay inay maalintii in halkiisa kama waxaa la yidhahdaa intaasoo milyan oo jeer ayay dulxaadiyaan si bal eg usoo baxday un ay u qaadaan marka thats structure-ka fallopian tube-ku uu leeyahay
gidaaradiisa markaan eegno oo aynu layers of the uterine tube aynu ka hadalno, saddex layer buu ka samaysan yahay histologically. Layerka hoose waxaa loo yaqaanaa mucosa, ka kuxiga waxaa la dhahaa muscularis, iyo ka sare oo loo yaqaana serosa. Ka ugu hooseeya ee eggu meesha ay marayso ama sperm-tu ay marayso aynu eegno waa the mucosa, consist of wuxuu ka samaysan yahay epithelium iyo waxaa la dhahaa lamina propria, oo lamina propria waa qayb ka timaada connective tissue. Marka qaybta mucosa waxay ka samaysan tahay epithelial tissue iyo connective tissue, laba qaybood oo kamid ah histologiga ama tissue-ga. The epithelium contains ciliate. Qaybta epithelium-ku waxay leeyihiin cilia, waxay leeyihiin gas ciliate. Cilia waa naga aragnay structure-kiisa siduu u samaysmo, inuu cilio yahay shay movable, shayga movable-kana uu suurtageliyo inuu soo qaado sperm-ti towards the uterus, inuu keeno uterus-kii meeshii fertilized egg-u ay geli lahayd. Marka qaybta ciliaha waa simple columnar cells weyn, waa cells ka samaysan hal layer oo column shaped ah, oo sidii column columnka u taagan, which function kuwaas oo u shaqeeya as cilia oo propagate marka fertilized egg to the uterine, inuu keeno marka uterine fundus. Qaybta muscularisku is composed of, waxay ka samaysan tahay inner qaybteeda dhexe, inner thick circular ring of smooth muscles, muruqyo inner thick ah oo circular oo wareegsan oo sidii fargalka oo kale isugu xidhan. Peristaltic contraction baa ka dhaca, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay egga markay soo soconayso inuu contractionkaasi kusoo dhaqaaqiyo, kusoo dhaqaajiyo. Peristaltic contractions of the muscularis baa dhaca, and the ciliary action of the mucosa help, waxay caawiyaan marka inay dhaqaajiyaan the oocyte waka ama fertilized ovum-ki towards the uterus. The outer layer, dusha sare ee uterine tube-ka ka yaalana waa serous membrane ka samaysan wax loo yaqaano serosa. These are the walls of the fallopian tube. Halkaa maxaynu kaga baxnay saddexdii structure ee muhiimka ahaa ee ay leedahay female internal reproductive organism. Imika waxaynu eegi doonaa female reproductive cycle-ku sida ugu dhaco bal at puberty, gabadhu markay qaangaadho, the female begins to undergo regular monthly cycle. Gabadhu markaa maxay samaysan doontaa? Regular monthly cycle baa dhici doona, kaasoo ah activity ay wada samayn doonaan, ka qayb qaadan doonaan hypothalamuska oo ku yaalla maskaxda, pituitary gland-ka oo isna maskaxda ku yaalla, ovaries-kii labadii ugxaanside, uterus-kii makaankii, uterine tube-kii tuumbadii, uterine tube-kii vaginihii, iyo weliba maxaa ka qayb qaadanaya haddana mammary gland-kii. Intaasoo organ ayaa ka qayb qaata markaa female reproductive cycle-ka. It prepares, marka maxay diyaariyaan the reproductive system, qaybta reproductive system-ku inay u diyaar garowdo pregnancy. Or this sexual cycle-kaasi waxaa controla hypothalamuska, master gland-ka qanjirka la yidhaha, oo isagu dheecaanka ugu horreeya soo daayo, oo loo yaqaano dheecaankaasi gonadotropin releasing hormone, oo loo soo gaabiyo GnRH. Gonadotropin releasing hormone-kaasi acts on, wuxuu falgeliyaa oo u sheegaa inuu sii daayo anterior pituitary gland-ka qanjirka hypothalamuska ka hooseeya. Qanjirkaasina markaa isna laba dheecaan oo kale ayuu soo daayaa, oo labada dheecaan magaca guud waxaa la yidhahdaa gonadotropins baa la yidhaha. Maxay kala yihiin? Waa FSH-ki iyo LH-ki. FSH follicle stimulating hormone, LH-na luteinizing hormone. FSH-ka iyo LH-ka horta hal mar lama soo wada daayo, middo mar baa la soo daayaa, laakiin labadooduba waxay stimulate gareeyaan controlana cyclic changes-ka ka dhici doona ovary-ga. Markaasi follicle stimulating hormone-ka oo ah ka koobaad ee marka hore la soo daynayaa, wuxuu dareen gelinayaa development inay sameeyaan ovarian follicles-ki. Yes, ovarian follicles-kana si u development garoobaan, dawanagi soo barano afar maturation of ovarian follicle baa dhaca waynagi soo nini. Kow, primordial follicle, primary follicle labo, haye secondary follicle saddex, iyo kaafraad maxaynu ku sheegnay matured follicle. Afartaa yaa sameeya FSH, dheecaankaasa sameeya. Dheecaankaasi haddana muxuu area-da egga ka qaangaadi doonto uu ku sameeyaa? Inuu kasoo daayo production of estrogen between the follicular cells-ka. Tiika internaha iyo tiika externaha, especially structure-ka egga, waxaynu ku dhigan doonaa casharkan ku xigee, labadaa dhexdooda ayuu kasoo dayn doonaa dheecaankii haweenka ee la odhanayay estrogen. Luteinizing hormone-ku isaguna wuxuu sii dayn, isaguna waxaa la soo daayaa horta maalinta 14-aade oo dheecaankana ka horeynaya, isaguna wuxuu sameeyaa trigger, waa stimulator, waa caryihii, waa initiator, waa kii carinayay ama bilaabayay of ovulation, in eggii la qaangaadhay ee afarta stage soo martay
ما هي سمرت برامر ديان فوليكل برامري فوليكل سكندري فوليكل يا ماتشوري فوليكل سمرت ان لا اوفلويد كريو او لا سودايو ان استيميليت هذا انا هلكي لا سودايي او قيبتاس ما هي نكون دونتا ما ينوني كوربس لوتيام بين نكون دونتا ما هي نكون كوربس لوتيام ذا فوليكولار سيلسكي يا كوربس لوتيام كي ما هي سودين دونان يغونا بروجسترون دي انكي لباده هاوينك استروجين يا بروجسترون اوكي هل كان هذا اوفوريان سيكل اينو سيديبليا برينو غودغال FSHLH يجا هرت بيرجوس كريه سيكل تشينجز كو انغا حق هوري كو سو غارني ان ذا اوفر اوفريسكا اند اوفوريان سيكل كو اسو سد ستيج مرني ستيج كو بعد ديفلوبمنت اوف ذا فوليك فوليكل كي بيرت قان غارني لابو اوفوليشن marka فوليكل كي قان غار ما حدعي دونا اجي ان لا سو سارو اجي marka لا سو سارو ميشي اك لا سو سارينا ما حكو دعي دونا كوربس لوتيان فورميشن marka inta hadhay wa fahmayna waxay noqon doontaa saddexdan qaybood oo in kulba mid la sameeyo follicular development marka uu dhacayo under normal conditions sida caadiga ah marka physiological normal ka socdo only one of the follicles ba gaara full maturity and only one oocyte ba la soo dhisaa tiraya inta kalena maxaa ku dhaca degenerate and become athletic waxay noqon doonaan saadad way dhiman doonaan granulosa wa layer iski koreksana oocyte ka soo markays iyo tiikaha tiika saliski oo tiiga interno iyo tiiga externo waxay soo produce kareen doonaan dheecaanka haweenka ee estrogen. Estrogen yar kale laga soo saaraa lagu oran kara waxa laga soo saaraa developing follicle-ka ayaa soo saadaaya odigaarka iyo granulosa saliski iyo tiiga saliski maxay soo daayaan estrogen. Oo estrogen maxay qabataa cause the endometrium TB garaado ayaa maxay tagtaa layerkii ugu hooseeyay ee uterus to enter ka waxay gelisaa proliferative ama follicular phase inu diyaar garoobo oo maxaa taatay layer kan endometriumka waxaa taatay functional zone layer ki hoose endometriumka taatay waa in basal zone ki lagu yiraahdo war layer ki samee marka yaa u sheegaya estrogen estrogen maxay kala xilliga sababta thymine inay duubto cervical mucus ki oo cervical mucus ku maxay qabanayeen wakiilaha ugu talagalay dheecaankaasi in albaabka oska ay xiraan si isbam ayno soo gelin waxa uu sheegayaan war iskumta soo daa maalinta afreetoonaad marka maxaa la sii dhubaya cervical mucus si loogu ogolaado inay iskum soo dhaafto qodobka saddexaad ay qabanayaanna waa maxay marka intaas dhacdo maxaa dhacaya koow proliferation marka uu dhaco face marka cervical mucus la dhubo maxaa ku xiga in marka intay dheecaanka estrogen dib u noqdo negative feedback sameeyo uu tago marka pituitary gland ki uu u sheego marka dheecaanka labaad ee LH in soo daayo follicular development kiba wali ku jirnaaye admit cycle maalinta afreetoonaad in ashirkan aniga oo sabrada ku sharaxaya ayuu ku jiraa youtube-ka ardayda raba si faahfaahsan inay u daawadaan video-gaana wa daawan kartaan admit cycle there is an LH search xilliga marka dheecaankii labaad bal soo deenaya kaasoo elevate gareenaya concentration-ka maturation promoting factor ka wuxuu ka skareenaya oocyte-ki inuu dhameysto maayiswanki kadibna uu diyaar garoobo galo maestu maestu waxa uu gaadhaabay inuu dhawaan iga cashirkeenii koobaad ku soo labaad ku soo baranay wuxuu gaadhaa metaphysics halka gabadhu hadeenan haasahayn oo inaan isbam iman markasta secondary oocyte kala soo saara stage-ka maestuga wuxuu kaga joogi doonaa inuu dhay metaphysics ee kaga joogtaan marka egg isbam tiitimaado ayumbu dhamaysan doonaa maestu di kale halkaas ku joogay stimulate marka LH ku muhaadana stimulate gareeraya production of meshi secondary oocyte ka laga soo daayay in laga soo daayo progesterone progesterone halka laga soo daayaa corpus luteum by follicular stromal saliska ama luteinization oo a corpus luteum inuu sameeyo kadib maxay sababaan follicular rupture in il rupture ay sameeyaan follicle iski mature growing kadibna egg la soo toogo in zemeri adeenu soo koobno marka development of ovarian follicle iska by growth and differentiation primary oocyte baa dhacaya waa in korto kala duwanaatana primary oocyte into secondary oocyte ay noqoto primary oocyte waa taqaanaa gabadhu goortay leedahay waxay leedahay primary oocyte markay dhalato ilaa iyo intii qaangaadhis markay qaangaadho maxaa sameysmayaa baynu secondary oocyte waa kan dii ovulation ku soo baxay proliferation of the follicular cells keenay bataan formation of zona pellucida oo layer ki ku wadaarna egga ilaalinay waa inuu sameysmo development the thick follicular gene when it's mismatic celeski when it's mismariable okay qodobka labaad waa maxay ovulation waa in akid la soo tuuro around mid cycle ka the ovarian follicles under the influence of FSHLH maxay marayaan sudden growth
producing a cyclic swelling iyadoo bararaya marka dhinacii eggu ay ku jirtay oo bulge ay sameeyayso on the surface of the ovary. Kadib marka dheecaanka neelajku saaido muxuu keenayaa? Wuxuu stimulate gareynayaa collagenase activity. Dheecaan la yidhaah collagenase enzymeka collagenase activity buu keenay, kaasoo dheecaankaasi muxuu sameynayaa? Enzymekaasi wuxuu cunayaa collagen fibers-kii ku wareegsanaa follicle-ka, kadibna de egg way qarxaysaa. Prostaglandin buu haddana soo deynayaa LHku, taasi maxay kordhinaysaa response to LH bilan LH baa prostaglandin dheecaanka kordhinaysa. Had iyo jeer xilligaa maalinta ovulation ku dhacaya haweenka qaar waxay dareemaan xoogaa lower abdominal pain bay dareemaan because of the prostaglandin, dheecaanka prostaglandin. Muxuu prostaglandinna kordhin doonaa? Local muscular contraction, oka in muruqyada uterine wallku ay markaa contraction sameeyaan. Prostaglandin marka prostaglandin dareen gelinaya LH, collagenase enzyme oo goynaya oo cunaya layerkii hayay eggana yaa stimulate gareynaya LH. These contractions marka maxay soo extrude gareynayaan, soo tuurayaan the egg secondary oocyte which tukada iyadoo soo raacinaya marka maca granulosi ku wareegsanaa, kaasoo marka ay noqon doonaan cumulus ovaries. Some cumulus ovaries cells maxay tan samayn doonaan? Iyagaas habayn doona labadii layer ee hadhow difaaci lahaa egga ee isbamta badan inay soo gasho ka difaaci lahaa ayuu noqon doonaa cumulus ovaries. Cumulus ovaries muxuu noqon doonaa? Soona blusila layer ka hoose, haddana muxuu samayn doonaa? Coronal radiate. So egg spinner secondary oocyte-kan la soo tuuray maxaa ku wareegsan? Laba layer, soona blusila iyo one or more layers follicular cells ka samaysan corona radiate, iyagoo difaacoogii wata secondary oocyte-kii ayay dibadda uga soo baxayaan, yaa xaadinayo qaadaya fallopian tube. Fallopian tube-kii xagee geyn doonaa marka? Site of fertilization-kii. Right, waa kan sawirkii marka aad arkayso maxaa dusha sare yaalla? Tika externa, layerada fidsan waa tika externa, kuwa circle-ka ku jira ee yellow-ga yar moodo xiga iyagana maxaa la dhahaa? Tika interna. Granulosa cells kuwa kuwa wa kuwa antrum kuwa spaces-ka bannaan, kuwan ku wareegsanna maxaa la yidhahdaa kuwa sawirkan hoose corona radiate waka sono blusiduna iyagay noqon doonaan hadhow ama cumulus ovaries. Dasta egg maturida markaa u baahan in la qarxiyo la soo daayo marka. Marka la qarxiyo ee halkaa la cuno ee layeradaasi intaa dhexe ayaa is soo raaci doonto soo bixi doonto. Sida fertilization ku dhacayo halka laga soo amrayo hypothalamuskiya, hypothalamuskiya gonadotropin release hormone soo deynayo kaasoo keenaya pituitary glandkii, pituitary glandkii oo soo deyn doona gonadotropiniskii sida FSH iyo LH, FSH iyo LH oo samayn doonto marka ovarian follicles-kii eggii inay koriyaan, LH-na uu sameeyo marka ovulation-kii, kadibna uu soo daayo marka progesterone iyo estrogen si layerkii marka loo ilaaliyo uterus-kii. Halkana waxaad arkaysaa layerkii uterus-kii inuu yaallo. Okay, signs and symptoms-ka ovulation-ka xilligan lagu garto. Gabadhu way naganidi lower abdominal pain bay yeelan doontaa, iyo intaa dhexda waxay ka maalintaa ka caban doontaa waxa la yidhaah meatless mares pain, marka xanuun yar bay ka dareemi doontaa. Haweenka qaar xilligaasi temperature kor buu kacaa, slight increase in morning basal temperature, subaxa markay toosto iyadoo gubanaysa oo kulayl badan dareemaysa ayay kacdaa. Cervical mucus change waxay isbedelayaa cervix-kii, slavery buu noqonaya, ilaa waxaa la diyaariyay isbunta iman doonta inay ka gudubto xoogaa haweenka qaar. Inkastoo dibadda unoo soo bixin slight bleeding baa ku dhici kara meelaha peritoneal cavity-ga ee egga laga qarxiyey, maadaamana collagenase enzyme ay meesha goynaysa baynu ihi. Unovulation baa xilliyada qaar dhici kara, unovulation in eggii la rabay in lasoo daayo lasoo dayn waayo. Markaa some women do not ovulate, haweenka qaar waxaa laga yaabaa in ovulation ba u dhici waayo, kaasoo ah joogsasho cessation of ovulation u dhaco marka an ovulation ay timaado, because maxaa yeela waxaa laga yaabaa inay ku filnaan waayaan gonadotropinskii, dheecaanadii la rabay inay ovulation-ka sameeyaan sida FSH iyo LH, especially FSH marka soo diyaariyo processkii, LH-na ovulation-ka sameeyo. Marka haweenaydaasi maxay u baahan tahay in dibadda laga siiyo marka artificial gonadotropins? In some of these women marka maxay ovulation kogu loo sameeyaa? Induced waa la sameeyaa marka ay koosid weyaan, iyadoo la siinayo gonadotropiniski waka dheecaanada la yidhaahdo gonadotropinis maxay ahayn FSH iyo LH ayaa dibadda laga siinayaa, ama ovulatory agent baa la siinayaa, ama dawooyin sameeya ovulation. Dawadani magaalada taalla maxaa la dhaa clomiphene citrate ayaa la siiyaa. This drug marka maxay stimulate garanaysaa? In lasoo daayo marka gonadotropiniski sida FSH iyo LH in lasoo daayo.
taasoo keenaysa markaa maturation inay ku yimaadaan markaa ovarian follicles-ki. Haweenka qaar xilligaa weliba dhibaatooyin ku dhici kara waxaa ka mid ah multiple ovulation inay dhacdo, more than one egg in la soo daayo. Marka maxaa halisa? Multiple pregnancy baa dhici kara, twins baa dhici kara, in haweenka loo sameeyo ovulation-ku inay mataana qaadi karaan. Marka maxaa la siiyey? Dawada la yidhaah clomiphene citrate. Okay, qodobka saddexaad muxuu ahaa? Marka formation of the corpus luteum inay dhacdo marka. Okay, say ku samaysantaa meeshii egga laga soo saaray ayaanu eegaynaa iminkana inay corpus luteum samayso. After ovulation, gabadhu marka ay ovulation samayso oo eggii ay lasoo tuuro, granulosa saliskii ku hadhay in the wall of the ruptured follicle-ka qaybtii dibadda soo baxday maaha intii hadhay ku hadhay cortex-kii ovariga together qaybtaasi iyo weliba saliskii tiinka internaha ayaa vascularized noqonaya. Xididda dhiig bay helayaan bay surrounding vesicles. Markay xididda dhiig helaan, dee waa beer waraab heshay, dee way noolaanayaan marka. Under the influence weliba waxaa sii sameynaya oo sidaa u sameynaya dheecaankii alaj dcels develop. Markaa celskaasi waxay u ekaan doonaan yellowish pigment inay noqdaan sidii yellow oo kale, and change into meeshiiba waxay noqon doontaa glandular structure qanjir bayba noqonaysaaba loo yaqaano lutein cels, qaybtaasoo noqon doonta markaa corpus luteumki. Hadhowna maxay sii dayn doontaa? Progesterone. Waa sida uu markaa corpus luteumku ku samaysmayo, kadibna dheecaankii progesterone uu ku sii daynayo. Markaa granulosa celsku hadhay iyo weliba saliska tiika internihii hadhay, labadaas maxay helayaan baynu yidhi? Dhiig. Dhiigga markay helaan ayay maxay noqon doonaan? Lutein cells ama corpus luteum. Corpus luteumkaasi ayaa hadhow muxuu soo dayn doonaa? Dheecaankii progesterone ee ilaalinayay haddii uu yimaado in caado dambe ay timaado. If the oocyte is fertilized, haddii eggii markaa la fertilize gareeyo, degeneration of the corpus luteum dhici maayo. Maxaa difaacaya? Dheecaanka ilmihii samaysay u soo daayo human chorionic gonadotropin, a hormone secreted by the waka syncytial trophoblasts of the blastocyst waka. Ilmaha samaysmaya imbriyihii ayaa soo daynaya qayb ka mid ah oo la yidhaah syncytial trophoblast. Marka caada halkaasi ku daysay markaa gabadha. The corpus luteum of the pregnancy marka remain waxay sii wadi doontaa soo daynta progesterone functionally active noqon doonta ilaa gabadhu ay galayso first 20 weeks-kii ugu horreeyay pregnancy, ilaa 5 bilood, ilaa intay kala wareegayso balaasantadii madheertii ay hadhowto la odhanayso corpus luteumow waad mahadsan tahay, halkaa bisku daa progesterone soo dayso, wixii halkaa ka dambeeya anigaa sii daynay oo shaqaday kala wareegi doonto dheecaanki. If the oocyte is not fertilized, haddii hadaba oocyte-ki la fertilize gareen waayo maxaa dhacaya? Corpus luteum-ki halkaa unbu soo eegaya, wuxuu leeyahay new uterus-ki maxaa ka imanaya, wuxuu leeyahay sugayaa human chorionic gonadotropin, markuu waayo degeneration baa isaga dhici doona, uu iska dhiman doonaa, iska dhari, marka hore influence isku soo dhacaya, then degenerates, markaasuu dhimanaya 10 ilaa 12 cisho kadib ovulation-ku markuu dhaco. Kadibna maxaa ku xiga? Caadadii baa imanaysa. Marka corpus luteum-ki muxuu noqday? Lutein cells wadigaarki. Lutein cells-ki markii eggi la soo saaray wuxuu helay vascularized binary, it becomes yellow. Hadhowna muxuu soo dayn doonaa? Progesterone. Corpus albicans baa markaas samaysi doona. Corpus albicans waa maxay? If fertilization does not occur, hadday fertilization dhici waayo, corpus luteum-ki wuxuu gaadhayaa maximum development-kiisa halkii ku sarreysay 9 days after ovulation. Markaad 9 ugeysa, markaa 4-12 misay noqonaysaa? 23 cisho kadib caadadii gabadhu markii ay heshay. Markaas xilligaa buuranaya bes weya hadaba waxa imanaya ma jiro. Maxaa dhacaya? The corpus luteum shrinks, wuu dhacaya because of that. Maxaa imanaya? Lutein cells-ki way degenerate gareeyaan, baabaaya, aan forma mass, markaasuu noqonaya nabar, fibrotic scar, nabar buu noqonaya, loo yaqaano corpus albicans. Simultaneously progesterone hadda way joogsanaysaa. Halkaa maxaa imanaya? Menstrual bleeding, gabadhii markaa caadadii bay mar labaad helaysaa. Uterine cycle-ku hadaba isaguna siduu u dhacaa, halkaasaynu maanta ku dayn doonaa. Uterine cycle-ka maalinta dambe ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Haddii la yidhaah wixii su-aalaa, wixii aad fahmi weydaan, waad soo weydiinaysaan si ay